بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. وما سنتين كسوقب قلك كسوقب قشين ودني نمر موجسين كود لولي دبل دقيدة وحن سلام يا دمان. أنت الصومالية ذي أركيس إتقان أنت أنا قانا وحن أتهني ذينا يا إن سنة كان سنة كيس الصومالية ودن ملك استيجوكته أي نبتك عيدان إن سدن يسي كمان أكسن لجارو إن دولة نمر الصومالية يسي جرتو وحن لا يهي فرحة يبقادن ومالو ونكسن فرحة لو عيدو وحن رجينا يا سنة كسوة صعدة أنت أنا لجارين إن عندك سكون قلنا aan qaldadkeena fiirino Soomaalinimo anagoo u soo taagan in aan maratay wax alaaliye wixii adiga ku saabsan Soomaali guud ahaan Soomaali wax lagu qabanayo waxaan jeclahay in aan meel isaga imaano maanta ama maadaama ay tahay maalintii 2 Luulyo oo farxad weyn inoo ah adanahay ee community ku nool Australia qasna magaalada Melbourne waa maalin farxad weyn ah ee aanu dabaal degayno ee maalintii xurnimada ee Soomaaliya runtii wax lagu faano xurnimada aan haysano oo maanta alxamdulillaah ururki SYL oo u halgamay dowladnimada Soomaaliya soo hoyay oo maanta soo gaarsiiyey ilaa xurriyadda soo gaarsiiyey xisbiga SYL waxaa loo arkay inay tahay xisbi yaani ka tarjumaya ummadda Soomaaliyeed yaani rabitaankooda oo ah inay gaaraan xurriyad ay gumaysiga mar ka baxaan raggii waxaan sameeyey iyo raggii wanaagga sameeyey iyo kuwa hadda maanta raba inay wanaag sameeyaan meel kasta ay joogaanba ummadu wanaag bay u baahan tahay ee qayb iyo in hebel iyo reer hebel nin u malayn maayo ku macaashaya inuu jiro waa habeen farxad leh waa habeen waa maalin yani loo dabaaldega mudan 2 Luulyo waa maalintii mataqaanaa xurnimada koonfur iyo wadajirka waqooyi koonfur ay dhalatay dowladda hadda jirta Allah noo adkeeyo Soomaalida ka maqan Ilaahay isu keeno shananku aan ku shan dowladood ama shan gobol ayaan mataqaan ayaan raadinaynay tii dhisneed labadii isu timida kala tagtay horta ayaga Ilaahay isku soo celiyo markaan isku soo noqono kuwa kale waan duuli doonaa in fact maabka Soomaaliga ilaa Ethiopia ilaa Kenya Soomaaliya inta looga hadlo heshiis waxaa jiray lagu qaybiyey marka heshiiskaas hadii loo yaro loo qabsado Soomaaliya waa la midayn karaa Soomaali luguma midayn karo qori we cannot do it qabiilka waligaa isba jiray laakiin qabiil dhibaato Soomaali u geystay malaha qabiil dhibaato Soomaali u geystay aniga fikradaasan aaminsanahay waxa wadanka burburiyay oo dhibaato u geystay waa corruption qaraabakiin waa nepotism iyo jahl ignorance Soomaali oo dhanba sida oo sheekh sheegan aaminsanahay qabiilku waxa weyn ma ahayn waxa dhacday aliyo odayba wax ka soo luganayay mudug meel kamida markaasaa bawlaan waa jirtay waxa la yiri waa loo istaagay warkii onlineta siyaasadda waxa xilliga socotay ma leega taa mise grid baa la yiri keeta wuxuu yiri haddaa leega tiraada ama grid noqdaan kuwan kaa tagaan haddaad tiraadada grid tiraada ama leega noqdaan wuxuu yiri waraade labadu waa raggeyge qaadu yiri macnaha waxa garan kartaa qabiilku waa loo dhashay hase ahaatee dadka kuma dhaqmayn sidoo kale dadka annagu aan la noolnahay waxa laga yaabaa karandurka haddaad eegtaan department of social service oo Canberra haddaad eegtaan xorriyadda waa ku qoranta xurriyadda 2 July way ku jirtaa meesha maalmaha xurriyadda dalka macnaha laakiin dadka waliba West Australianka laftigooda kama warqaban 2 July waxay tahay miyaqaanan iyaga laftigooda in la keeno loo baahan yahay la baro 2 July waxay tahay macnaheed taariikh ma bedeli kartid qofna taariikh ma bedeli karo waxna kama qaban karo ilaa uu taariikhda dadkii bedelay akhriyo ilaa uu dadkii wax ka bedelay dad akhriyo yaani nabiga naga ugu weyn sallallahu alayhi wasallam markaad fiiriso everyone oo umad bedelay hal waxay ka sameeyeen everybody oo binaadam bedelay oo mujtamac waxay aaminsanaayeen ka wareejiyey meel kale geeyay oo aragtidooda bedelay hal waxay ka sameeyeen all of them
waxay ka siman yihiin they believe in inside waxaas ay bedelayaan they think mujtamacan inuu dan yahay. waxaa la rabaa inaan dowladda taageerno. Wixii hore waa dhaceen nin dhinta xasuusti waa nin joogo ceebtiyaale inaan ceebteenna fahmno very important yah ceebteen waxay tahay waxaasaan witness ka nahay calamadaas loo dhin haddan meelaha waa fadhinaa laakiin hadhow guriga xagaamada ku laaban nolba kiisoo la soo baxa jeebka lagu soo jira yaana meelasu sheegay bashaas diin mayow aan rabno warka aan sheegayna iyo qowlkeenna iyo hadalkeenna iyo xigmaddeenna is wada leedahay oo ragga hadda jooga oo buliba munaafacaadka bahasha ordaago waa ragga hore usoo dhadhaysha oo ka horreeyaba ragga hadda bilogo ragga hore ka horreeya sababta waxay barteen meel waxay yaqaanaan raadaya wax ay yaqaanaan ayay raadinayaan laakiin annaga qiyaasaa ku jirna annaga kooxeenla dabarno marka raggiina waxa lala garabaa nima yahow bahasha nuxureeya ee calamada lala kala ordaa oo dadka u kala dhiibteen ka joojiya hala saboodgareeya dowladda waxaan ognahay maalintii dowladdu warqad soo saarto qolaa diiday qolo kalena waa ujiibinay markaas dowladda waxay ku socotaa dowladda waa rabnaa waa jecelna calanka inaan midayna rabnaa calanimadeen run maaha calanimadaan ka soo tagno aan midkaan isku raacno aan isu tagno warkanaga aan ka xaqiiqada sheegno annaga aan isku soo laabanno wixii dhacay taariikhda iyada ahayd waxaa bedelay taariikho waxaa noo bilowday oo mugdi ah aan mugdigana waxaa weeye hal mar maynan wada gelin tunnel wuxuu ahaa iftiinku sii yaraanay ilaa markii dambe meel aan u soconnay cidaan ka tirsannahay aan garan weyno ilaa markii dambe aanu garan weyno cadowgeenna iyo saaxiibkeenna aan kala garan weyno aanu gaarnay waxaanu codsanaynaa dadka soomaalida ee dadaalay isxilqaamo wadaadada ah dugsiyada dhigaan inay fiiriyaan manhajka ay ku daraan taariikhdeenna iyo halka aan ka soo jeedno caruurteennu ma garanayaan qaarkood waxa weeyaan waa professional waa kuwii hadda la keenay waddanka ayagoo 10 jir ah wiil baan la sheekaysanay wuxuu igu yiri board baan ku jiraa oo CEO-gan report siiya high level high skill professional afkii taariikhdii wax badan kama garanay waxaan aada u jeclahay inaanu aragno dugsiyo aanu caruurteennu ugu gudbina taariikhdan richka aan leenahay mana kusoo kumana dheeraana insha allahu tacaala aada baad u mahadsantihiin fursadan aad siisan jazaakum allah khayran anigu kolley calankaanaan jeclahay maasha allah dowladdeeda soomaaliyeed hadda laakiin waxaanba u socdaaba soomaaliya inaan ku noolaado iska dego iska guuro oo waddankayga iska aado maadaama waddankii nabad fiican noga soo socoto insha allahu kooda luuliya waxaa iga daranba soomaaliya calankii hadda wuxuu meel kasta maraayo mabanaayo ma arki jiray calamadan waagii 6-7 sano waxaa arki jiray keliya niman oo isbuursanayo dhahayo waxaanahay maanta maxaa la jiray iyo xisbuursanayo hadda dowladda ujeeda ilaahay waadan ku dhashay dowladda soomaaliya oo hadda socoto oo prime ministerka iyo wasiirada iyo madaxweynaha ay fiican yihiin dada waxay ku leeyihin waxaa keenay motion bal motion garo maxaa lagu yeela horta kaale mojiga waxa lagu wela baa la weydiiy bal qofka intuu u socdaa dadkii waa israacay ummaddii waa taagan tahay waxay rabaan waddanka inay dhisaan waddanka inay hormarto bal mooshino maxay tahay madaxweynaha waa fiican yahay maasha allah maxamed cabdullahi farmaajo prime minister kaba daranba ciyaalka walaa dhuubis la ciyaaraya iyo taraqi la ciyaaraya xaggee lagu arkay soomaaliya nagu dambaysay waa taraq oo madaxweyne oo taraq la ciyaaraya mala ciyaaraa ama ladhuu la ciyaaraya marka saaxibelo aan taageerno dowladda soomaaliya aan raacno xaq niyada u taagano caawa farxad weyn ayay noo tahay waxaan u dabaaldegaynaa bishii juulaay ee xornimada soomaaliya iyo midoogii soomaaliya 26 June iyo 1 Luulyo oo soomaaliya midowday labada gobol waa farxad aada noogu weyn markii laga soo tago ciidahayaga islaamiga ah waa farxadda muwaadinimada leh qalbi furan leh waxaanu ka codsanaynaa soomaali haddaanu nahay reer melbourne australia in lays cafiyo xabadka laysi saaro garbaha lays qabsado midnimada loo istaago waadinimada loo istaago dowladda la taageero dowladda waa lala xisaabtami karaa laakiin taageero iyo wadaninimaa laydinka rabaa haddii wadaninimo la helo dowladdu ma qaldami karto maadaama ay ogtahay dad muwaadiniin ay ka dambeeyaan waa idinku codsanayaa idinka baryayaa in midnimada soomaaliya lasoo nooleeyo
gobol kasta iyo degmo kasta iyo waadin kasta oo afka Soomaaliga ku hadla meel kasta ha joogo mashriq iyo magrib koonfur iyo waqooyi meel alla meesho ha joogo Soomaalinimada loo midoobo Soomaalina ha jirto ha joogto Rabbina xoga bareena in sidii hore si ka fiican ku soo celiyo Soomaaliya ha noolaataan u leena dawladda gaar ahaan taaniyad baan u direyna masuul xoog la saaran waana idinla jirnaa garabkiina waan taaganahay waxaan idinku codsanaynaa daacadnimada inaan ugu dhaqdaan muwaadiniinimada ugu dhaqdaan islaamnimada ugu dhaqdaan annaguna garabkiina taaganahay wa salaamu calaykum wa raxmatullaahi wa barakaatuh